السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برشادة الصومالية اكو حران كنال كايقا ملكستا دون كدافيس كتشوك تاوان السلامية وحان دونا يا إنا نلو داقو الشيكا حنون بدن او كرد عدي ودك مريككا شيكا دان او قبصتك قبر صومالية او وداد اهي قبر ودادة ايا وحي لنولد هو يداد يوالي الكيد قبر وحي هيد قبر ودادة او ميل دحادة معناها وحي هيد انان ويناتي او ميل دحادة مال المامها كمدة ايي سكدي سو حي قبر او كلمين ويل صوماليا وحان اي كلمين حالك بسسكو استاقان اللو يقانو بس توب ويل كي ويس السلامين سلا كدب وحا ويل كي او كعود صدي انا يقر تلن بركيدة سيو لسو حلولو قبر وداد دا هيد وي كاق بشي وانا يقر تلن بركيدة متكدب وحا صو عي ويل كي والا ودا هلي والا ودا كفتبي كفت الليل يود هذا الكلير كذب ويلك وحا وقبلي كعصري إنا حرير مستقبل السنيان ويقول يقليلان قبلي واي كاق بشي شي كلير كذب ما ننتي دنبه ويلك وحا وكعصري إنا أقل كي أقل كيسا وقوتي مادو سيدي وضا شاكيستان قبلي واي أتمي كبعد ويلك والا ودا شاكيستي انتي اللي ودا شاكيستاني waxa uu wiilkii isku dayay inuu gabadhaas u soo dhawaado barse gabadha ayaa ka agfogaanaysay iyadoo leh khaaf rabak isceli afkay gala hadal wiilkii waxa uu dareemay in gabadhan ay tahay gabadh adag oo aanu ka helin sifad ujeedka uu leeyahay ka bacda wiilkii waxa uu go'aansaday in uu maalin kale kula kulmo aqalkiisa si uu ugu daro sharaabka maandooriyaha suugu sameeyo gogol dhaaf gabadhan kadib wiilka waxa uu ka wacay taleefanka gabadhii waxa uu ku yidhi iigu kaali aqalka waay ka diiday waxay tiri ma wacna in laba qof oo aan isqabin ay aqal isugu yimaadaan shaydaan ayaa ka adeega ninkii isagoo doonaya inuu gaadho hadafkiisa ayuu been iyo kartooyin isticmaalay waxaanu gabadhii ku dhaadhiciyey inay meherka ka heshiinayaan hawsha guurkooda ay ka wada hadlayaan markaas ay lagama maarmaan tahay inay aqalka ugu timaado gabadhii way aqbashay iyadoo faraxsan oo isleh carafkaagii ayaa ku soo dhawaaday waxaanay timi aqalkiisii ninkii markay soo qashay aqalkii ee ay fadhiisatay qolkii fadhiga waa qolka la fadhiistee waxa uu qabtay dhanka iyo tallaagada sharaab isagoo u soo qaadaya weliba laba koob oo sharaab ah ayuu soo qaaday koob isaguu soo qaatay iyo koob iyada u soo qaaday si aanay u dareemin sharaabka inay wax ugu dartay aanay u ogaan kabacdi gabadhii sharaabkii kala badh ayay ka cabtay kabacdi way miyir doontay xoogaa maskaxdeedii ayaa tagtay waanay dawaqday waxaanu miyir ugu dambaysay markay sharaabkii cabtay markaa kadib waxa uu gabadhii ka dhigay maryihii ayuu ka saaray isagoo gogol dhaaf ku sameeyey weliba intaas kagama hadhine kaamara ayaabu ka duubtayba salaamaad kulli cafaab kadib maryihii ayuu dib ugu xidhay markuu hawshiisii ka gaadhay ayuu maryihii dib ugu xidhay waxaanu u fadhiisiiyey kursigii ay ku fadhideen markii ay miyir qabtay saacada kadib miyirkeedii baa soo noqday iyadoo madaxu yar xanuunayo kabacda waxay tiri maxaa igu dhacay waxa uu ugu jawaabay malaha bilaadhiig ayaad tahay waa dawaqdaye run ayay mooday waxaanay qabatay aqalkeedii maalmo kadib ayaa waxa uu ka soo wacay taleefanka waxaanu yidhi ii kaalay way ka diiday iyadoo shaki ku jiro isla talo maalintii maxaa kugu dhacay kabacdi muru dheer kadib afkii ayaa ka duulay oo waa la ysqabsaday kabacdi markii afku ka duulay ayaa wiilkii yidhi waad ku khasban tahay inaad ii timaado baryo mala taasi gabadhii way yaabtay oo maxaa igu khasbaya inaan ku imaado ayay tidhi waxa uu ku jawaabay hal daqiiqaysu waxa uu u soo diray muuqaalkii anshaxumad ahaa ee uu ka duubay gabadhii way naxday way argagaxday waxa uu yidhi haddaad ii iman weyde muuqaalkan ayaan faafinayaa walaalkaa iyo hooyada ayaan kuu sheegaya oo ku ogaanaya gabadhii waxay go'aansatay inay u tagto iyadoo ka baqaysa in faamiligeeda uu tuso fidiyogan siday mar walba ugu tegi jirtay ay u ogolaan jirtay wax kasta uu ku khasbo ayaa markii dambe
waxa uu bilaabay inuu yidhaahdo saaxiibkayna ah gogollaaf ha kula sameeyo oo hee u raaxe. aad ayay uga carootay gabadhii, waanay diiday. kabacdi ninkii muuqaalkii ayuu faafiyey, waxaana muuqaalkii arkay hooyadii iyo walaalkeed. markay arkeen way ka guureen, aqalkii bay uga guureen. waxaa aqalka ku soo haray keligeed. kabacdi waxay go'aansatay inay ninkan disho gebigiisaba oo naftaba dhaafiso. baaskoolada ayay soo qaasatay oo weliba soo iibsatay, waxaanay ku dhahday aqalka ayaan kugu imanaya. markii ay u soo gashay, afar xabadood ayay ku dhufatay. kabacdi booliska ayay isu dhiibtay iyadoo baaskooladeedii sidata. gabadhii waa la xidhay. gabadhii waxay ummadda soomaaliyeed ka codsanaysaa in muuqaalkii anshaxumadaha laga saaro googlaha iyo in loo soo duceeyo. waa dhacdo aad u xanuun kulul. gabadhay, haddii sheekadan kugu dhici lahayd maxaad samayn lahayd? wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.